maanta waa taariikhdu tahay 25-kii bishii 20-aad oo aan mudaneyn sharafta leh ee golaha wakiilada aan uga xogarmo warbixin ku saabsan xisaab xidhka miisaaniyadda dowladda dhexe ee 2016 kaasoo xafiiska antidowrka guud ee qaranku uu horey ugu soo gudbiyey golaha wakiilada bishii 6-aad oo aanan anigu joogin ama kaba tirsanayn xafiiska antidowrka qaranka oo aan kusoo biiray 5-tii bishii 8-aad ee 2017. Xisaab xidhkan oo iga horreeyey waxaan ku sameeyey daraasadaan ku sameeyey waxaan eegay meelaha dhinaanshu ka jiro oo keliya iyo sababaha dhinaanshaha keena. Xisaab xidhku kuweeri waa la saari karaa golaha wakiiladu xaq bay u leeyihiin xalaale wixii su-aal madmadow ku jiro inay weydiiyaan hantidhowrka guud, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa documentska la yidhaaha la keeno horta documents la keeni kara maaha, waa documentska qaranka oo dhan, lixda gobol iyo 23 degmo waa xisaab xidh u baahan in lagu soo raro gaadiid documentska la doonayo. Dakhliga miisaaniyadda dhinaanshaha ku yimi oo keliya ayaan anigu daraasad ku sameeyey maadaama aanan ahayn xisaabihii guud ee xidhay. Anigu waxaan ka warrami karaa oo keliya haddii aan xilka sii joogo xisaab xidhka 2017. Xisaabihii guud oo xidhay ku-xigeenkiisii iyo la taliyay 3 qof oo xidhay xisaab xidhkan midna ma joogo xilka, goobtana ma joogo. Waa la isweydiin karaa oo kuweer waa la saari karaa meelaha qaar madmadow galo. Meelaha madmadow gala waxay u baahan yihiin dib u noqosho iyo in lasoo baaro oo dib loogu noqdo. Haddii lama odhan karo dib ugu dhanba madmadow ku jiraa, laakiin meelaha qaar u baahan tafaasiil iyo clarification dib baa loogu noqon karaa. Anigu waxaan ka eegay oo keliya sida buugga ku qoran xisaab xidhka beejajka 18 iyo beejajka 6-7 xeerarka 11350 11441 11442 11455 14130 14160 11455 11640 14208 14150 oo ah aan ahayn xeerarkaas oo keliya laakiin buugga waa wada haystaan dhinaanshaha dakhliga miisaaniyaddu meelaha ku yimi meelaha ugu buurbuuran weeye dhinaanshahaas oo ku dhow 300 bilyan. Marka anigu meelaha wax ka eegay xeerarna way jiraan uu koror ku yimi oo kordhay. Marka inta aan daraasada ku sameeyey waa intaas oo aan hoos u eegay dhinaanshaha iyo meelahay ka yimaadeen. Wixii intaa ka baxsan xeerarka ay ku yimaa aad kuweeriga saarteen ama madmadow ku jiro ama su-aalaha golaha wakiiladu ka qabo oo xaq u leeyahay in uu weydiiyo caddeymaha meelaha ay ka yimaadeen ama madmadooda meelaha ku jiro ee u baahan tafaasiisha iyo caddeymaha, taana idinka soo gudbin doonaa haddii alla ka dhigo. Waxaanay u baahan tahay dib u noqosho iyo xisaab xidhka dib loogu noqdo, in documentskii dib loo furo, foojaradii iyo waranadii oo dhan dib loo furo, dabadan dib loo wada eego wixii su-aal laga qabo ee ku weerisaaran yahay. Mudanayaal, xafiiska hantidhowrka qaranku wuxuu saaran yahay ilaalinta hantida qaranka oo ay ka mid tahay xisaab xidhka maanta aynu fadhina. Haddii aad dib u eegto, xafiiska hantidhowrka qaranku waa xafiis dayacan gaadiid ma leh. Shaqaalaha la doonayo inay soo xidhaan xisaab xidhka shaqaalaha, xisaab xidhka miisaaniyadda ama ilaalinta hantida qaranka ee dhammaan Soomaaliland daraf ila daraf mushaarkoodu waa $100.
golaha wakiiladu wuxuu leeyahay soo jeedin wuxuu leeyahay qiimeyn wuxuu soo mas-uuliyadna ka saaran tahay oo saddex saxiix ka mas-uuliyad ka saaran tahay ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay mushaharka shaqaalaha iyo xuquuqda shaqaalaha waxaan maanta soo jeedinayaa mas-uuliyiinta ku yimaada dekreetada madaxweynuhu waa shaqaale ku meel gaadha waxaan idin soo jeedinayaa shaqaalaha barmanka ee xafiiska hantidhowrka qaranka in mushaaharkooda iyo xuquuqdooda iyo gaadiidkooda intaba waajib badan ka saaray anigu waan ka baxay halkaas ka soo joojiyay. su-aashaada koowaad inay ku jirto tashiilka dakhliga miisaaniyadda 2016 tashiilka waxaan u baahannahay inaan dib u eegno maadaamana buugga ka muuqan kataymi kama jawaabayo safxadhadan aad ii sheegay arrinta iibka aada weydiisay hantida maguurtada wuxuu ku jiraa safeedhadan aan imika idin sheegay ee hoosu dhac uu ku yimi matalan cashuuraha macaashka guryaha waa safeedhadan idin sheegayay okay dakhliga gadid ahaantida dowladda ku talagalku wuxuu ahaa miisaaniyadda aad ansixiseen 2016 60 bilyan dakhliga dhabta ee soo baxay 2016 sida buugga ku qoran waa wada aragteen waa 10 bilyan hoosu dhaca meelaha uu ka yimid ay ka mid tahay 25 bilyan 950 milyan marka taa hoosu dhaca dee miisaaniyadda way ka muuqataa buugga waad ka aragtaan dakhligaasi inuu miisaaniyadda ku jirana way ka muuqataa buugga wuu ku jiraa waa xisaab xirkanna wa iga horreeyey su-aasha saddexaad cid loo xidhay anigu 4 bilood baan joogay xafiiska antidhowrka qaranka 4 bilood baan joogay xafiiska antidhowrka qaranka waxaa dhammaadkii sanadka marka tirakoobka hantida dowladda tirakoobka gaadiidka dowladda wixii aan lahayn sumadda gaadiidka dowladda intaasay 4 bilood ku dhammaatay marka taana annagu cidna maanaan xidhin cidna maanaan eedayn shaqadu laakiin way socotaa.
waxa baxay.